munaasabadda oo ahay mid lagu daafuray furitaanka isbitaalka Jubbe ee laga furay magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose isla markaana si heer sare loo soo gaasimay ayaa waxa ka soo qayb galay xubnaha ka socday baarlamaanka Jubbaland maamulka degmada Kismaayo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Jubbaland dhaqaatiirta isbitaalka Jubbe iyo sidoo kale marti sharaf kale waxaan ugu horeeyay munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha isbitaalka Jubbe Dr. Maslax Umar Nuur Yare waxa sidoo kale isna hadalka si raacsaday Dr. Shafiic Aadan Dirir oo ah shaqsi si caan ah looga yaqaan baahda caafimaad waxaan ugu kalifay markii in isbitaalkan la furo waxaan ugu kalifay run ahaantii een baahi awgeed een iyo cabasho badan oo ka jirto degmadan iyo gobolkan iyo magaaladan intaba een run ahaantii wadan fog baan ka shaqeynay oo ilaa 3000 oo miil baa u soo safray meeshan maxaa kalifay taas waxa kalifay waa baahida jirto een meel safety waa joognay meel mushaar fiican lacag fiican waa joognay laakiin taa waxa ka muhiimsan ummadeena oo hesho adeeg een tayo leh waxa isku dayna markii inaan kaafino baahida jirto een oo aan ku soo kordhino adeegyo een badan oo aan magaaladan hore loo aqoon sababtan u nimid wadanka haddana maanta Kismaayo u joogno waxa weeye inaan daboolno baahida iyo dibka dadkeena walaalaheena Soomaaliyeed meel bay joogan aan daboolno waxa weeye adeega caafimaadka in bulshada loo dhaweeyo oo qofkii gurigiisa soo jooga ee wax loo qabto sababtoo ah kharashka ku baxaya hadii halkan qof wax loogu qabto oo bixiya ka soo qaad 300 haduu taga xamar waxa ku baxaysa lacag kumanaan gaaraysa bal iska wasiida haduu dib u dhiyo aado agaasimaha wasaaradda caafimaadka Jubbaland Idris Xasan Maxamuud ayaa asna sidoo kale munaasabada ka hadlay gudoomiye ku xigeenka degmada Kismaayo Cabdullaahi Gaab ayaa asna sidoo kale munaasabada ka hadlay iyo xildhibaan Shire Cabdi isagoona sidoo kale la dardaarmay dhaqaatiirka waxa farxad iyo maanta inaan ka soo qayb galo furitaanka xafladda furitaanka isbitaalkan iyadoo runtii ay xaqiiqad tahay in baahida loo qabo adeega caafimaadka guud ahaan Soomaaliya ay lagu qiyaaso wadamada ugu liita dhinaca adeega caafimaadka adeega caafimaadka oo private ka oo ganacsatadu ay isabaabu leeyaan waxtar weyn bulshadu u leeyahay ka wasaarad ahaan waan soo dhaweynayna fariinta koobaad waxa weeyaan howladeena isbitaalka Jubbe waxaan kula dadaarmayaa fadlan inaad muhiimada saartaan saa baahida u daboolan lahaydeen oo dadku u naxariisan lahaydeen waxa xaqiiqaa qofku markuu xoogaa lacag haysto nafaqaan waa isnaqaana dadka madaxda ay dadka lacagta haysta markii xanuunsadaan dibadda aadaan dadka badanaa oo adeegi doontaan oo idin iman doona waa intii ma taqaanaa bulshada oo tabaleysnayd weeyaan anaga ka wasaarad ahaan markaas waxa xaqiiqaa inaan intaageerdo baan soo dhaweynayna kadigma ahaan waxaan rabnay marka adeega la keenay ee caafimaad ee hadda ay noo sharxeen dhakhaatiirta ee meelo kale oo dunida kale loo doonin jiray ama Yurub ama Aasiya meelo loo doonin jiray ama at least loo doonin jiray xamar hadii fadhigeen aan ku helnay alxamdulillaah waa marka aan ilaashano aan soo dhaweyno aan ilaashano meelihii ay wax yar ay ka dulduleelsan yihiin aan ka cubno anagu kulliiba waxaanahay gudiga arrimaha bulshada nahay waxaan dabagal ku sameynaa xarumaha caafimaadka shaqayada weey wey cabasho iyo madaqatiir ee walaas korbaan kala soconaa anagu ka warhayna marka koowaad waxaan si aan kala har lahayn oo hagarlaan hagarna aan ku jirin aan u taageersanayn u soo dhaweyno Jubba Hospital waxaan isleeyahay wax kasta oo kugu soo kordha waa faa'iido maanan haysanin birin hadduu midka lagu soo korna waa faa'iido waa waan balinayna waan soo dhaweyna waxayna ka mid tahay horumarka deegaanka iyo nabadgelyada ugu dambeyntii ayaa waxaa munaasabada soo xiray wasiirka hawlaha guud iyo gureynta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Dr. Ismaaciil Axmed Garas anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo xukuumadda Jubbaland waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhakhaatiirtii iyo dadkii kale ee ka qayb qaatay hirgelinta rugtan caafimaad xaqiiqiyan waxay baahida caafimaad ee Jubbaland iyo Soomaaliya oo dhan ma aha wax lagu soo koobi karo dad badan baa ka hadlay dhakhaatiirtii baa ka hadashay xogogaalkii baa ka hadlay wasaaradda caafimaadka ka hadashay qof kastaa wuu ka warqabaa baahida caafimaad oo jirta laakiin anigu wasiir ahaan iyo dowlad ahaanba waxaan ogahay intii uu Dr. Raage sheegay inta qof
reer Jubbaland ay meel kasta ka yimaadeen magaalada Xamar u taga waxaan rumaysanahay hadda sharaxa explanation ki dhaqtarka dhaqaatiirto dhan in laga heli karo rukan caafimaad isbitaalkan laga furay maanta magaalada Kismaayo Maxamed Geela Xasan telefishinka caalamiga Star magaalada Kismaayo